وعوي وحن ليه قبيل با كالجيي كي كساري لا وكان ويكان انت اللي ما تلقنا سوكو تيمد وصومال لادو نوكا كوبان وعد يسوكيني كرتا هاوشا مدين كرتا كور هايسا هل كوكو بريسا صومالي لاند يال كوكو بريسا واحسبي خيرو اتشيران لكن خيرو وليبا اما دقمو وليبا تيدون بي لدى لا نعيسا منا اوغا ديگاك كلاو حكا تشيرا دقمو وليبا واحس لاند هاي اذون بالو ضياعي اذون با دلال بدن اذون با صومالي دلالي ما ور هايسو takale ee dhinaca kale ka xigta waxa jira halka qulaha la isku ogaan kara ee marka la isxaal ogaado ee mid loo kala baahidiisa iyo wax ku wareegsan yahay ogaado ka bacdina la isa aamino oo wax la yeelan karo dadana yadoo midaysan yahay la dhaqaaq kara waa xisbiga uu marka waa raacsanahay xisbiga la adkay dhamaanteena arinta weyn wada ogolahay waanu ku dadaalayna waa dhab xisbiyadu imika inta badan qaab xisbinimo adag ma shaqeeyaan dhaqankeena ka hor yimaada duruufaheena ka hor yimaada dhaqankeena bulshada ayaa xisbiyada diidan oo waayo su'aaladu inta badan kala dambeynta iyo xeerka iyo wanaabi dhaqanka wanaabna nimbaan inta har aad ku dilaya gardarro waa loo soo gurmaya wax la raayaa xirsi wax lagu dhameeyo diinta islaamka madax ka jira raaci maayo waa dambiyada xabsi dheeraad ha gala laga raaci maayo ka qurbajoogu soo qeylaya sheekh masaajid tugiya yaw arinta waa aniga agsan deen ka hal hagaajiyo inanta way soo qeylinaysa oday uu soo qeylinaya haddana wax la leeyahay cadaaladda la ilaaliyo marka dhaqankeena iyo cadaaladda iska horimaada aan waana la baran doonaa ila laga maarmeyn kala dambeyn dawladeed xisbi qoys shaqo dadka aniga ila daaday inta ugu dhow wali maskaxdooda waxa ka guuxay TF weyne oo dawlad weyn u cabihiin gaariga bartanka dariiqda sawiraya waanu soo halgamay oo ciil baxay marka waayo xanuunkii diktatoriyada ku sii yaa ku dhigin waana wata imika ina saameysa qof walaalka fadhiiba dhibaato sharci darri ay ku haysato hadii la isuraysto qof waliba sharci u baahay marka aad u yartay aqalkaaga baa lagu haysta marka aad u yartahay hadii kala mid baa intu gaaray ka jeedaan cid ku soo qabato aan helino dhibaato waa wada qabna sharci darrada marka waxay baantay inuu taariikh ka feejigan waxay noo balana oo nu ku midaysanahay in ilaahay laga yaabo diinta lagu dhaqmo waayo qofkan deegaan ilaahay ka yaabin ee aan diinta islaamka ku dhaqanay baadibu iska noqonaya barlamaadka inaynu dalkeena horumarkiisa ka wada shaqeyno mar saddexaadka inaynu kulmiye ahaan ka wada hawlgalo sidaynu inaguna u midoobi lahayn aynu xoogeyna isku geyn lahayn dalkeena horumarin lahayn waxaan ku soo gabagabeynayaa inantii halka ka hadashay ina Ismaan Ismaaciil Cali waxay tidhi waxa lagu sheegay go'aan adag yaan laga waayay adda waxaan sheegay kulmiyo dhamee gudaha dibad ummada afsoomaali ay ku hadashay ajir waxa ka yibiyeen waxaanu dooranaynaa nin malaha superman ah dadka ka heer sareeya oo wax walba saahad ka dhigaaya horta taas waa ugu dulmiyo expectation ka badan waa jira ana rag badan oo iskala sahayno in mataanka ay ka midin baa joogo miskiin yar garaac jiray ka wadkaayeen baana sidaa iskala ragar iskala askeer qabo bal fadhiya oo nin saa waxa laga sheegay baahina dadku ma kamida waxaa leeyahay inantii waa hagaaga in aan isku qabanayaado caloolada gaana lahayn waan isku dayaa go'aanka qaadag baa qaadanayaa hadhow tun hala arina waa hadhayna wardeen kisu wax leeyahay intii naas go'aanka maanta qaadka wada raali gelmay waa dhab xisbiga waa aan isaa ku kala tagimayno laakiin in badan baa qalad u arkaysa oo ma muxuu saa warowaa waxay doorateen taariikh sayla tahay warbalraygaaga ku soo oo meel hagaagsan geey wax ka saar laakiin qaadan kari maayo waan ku doortay taladeeda yeel taa imisa taladeeda yeel waxa kaloon waliba qurbajooga ka sii codsanaya iyo ku gudahaaba arodaygu waa wax lagu agjoogo dadka ku agjooga haday arinta ku jiraan saxbaato ku socdo waa soconaysa laakiin hadii intii aad ku xisbiga haydeen aad isku codka haydeen isku daadeen ku yahdaan madbahay ku soo suuq gacanta ku yar qabto ee biraad u baatay moqtay xaqadeegisa oo ahebel miyaade hadana xaqadeegisa wallahi waa ahebel hadana Allah oo heblaa ila soo talka joogta iyo waxa saytay taa ku socon kari maayo
dad wixii aynu ku heshiinay sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato, dowladda ha la wanaajiyo. inaanu taa ka wada midoonaa wanaagsan wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda kolley waa markii dowladdii la magacaabayado ninkii siduu doonaya waada waa waxbaa niyad jabay. qof baa kula wanaagsan oo sidaad waxa buu qabanayaa ku aanad ka firin haddii gacanta kaga dhacdaan kulamaana quuno adiga ma ihi ah igala yaabe wax hagaajiyo maana isleeyahay. waxaan ku soo gabagabaynayaa aad iyo aad nooga raalli ahaada. waxaynu ku inoo ballana xisbigii gudaha dibadda aan ka dhisno, aan isu dul qaadanno, talabada wanaagsanna aan isku dhiirino. qofkii aan ku qaldamay siduu doonayo iga waaday una ii dul qaado. baritaa ay doontahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.